iyadoo lagu jiro xilli roobaadka ayaa waxa maalmihii u dambeeyay magaalada Hargeysa ka daay roobab sababay inay xidhmaan goobihii loogu talagalay inay biyuhu maraan kadib markii uu qashin buuxiyay goobahaasi qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay qashinkan kuwaas oo dawladda hoose Hargeysa ku dhaliilay inaanay xil iska saarin nadiifinta qashinkani waxa weeyaan meeshani waa meel qashinku kayd yahay oo la iska keeno koodbuur ilaa halkan waxa lagu kaydiyaa kaydka qashinka wax nadaafada oo loo qabtaa ma jirto alla waxa dawladda hoose ka qabanayso iyadaaba kayd digataba waa kayd buu yahay kii xarajaadka intii laga soo raray halkan loo keenay 2 cisho 3 cisho ayuu ola marka urdaadku yimaadey ku riixitaankaasina wax nadaafada maaha hayjiin ma aragno waxa weyn dhibaatada waa dhibaato aad iyo aad u badan meesha waxa laga haysto dhibaatadii waxa loo sii dheer xashiishka wadada wadadii halbowlahayd marka aan lagu xajin cid kalena waxba oran mayno laakiin waxaan xukuumadda ka doonaynaa wax qabad inay wax loo qabato ma garatay oo wax loo qabato oo wax la qabsano waliba marka cid kalena dee fadeexadeen mayna cid kalena dhibaateyn mayno anagu intaas ma sheegna dawladdii hoosano hawsheedu way gabtay xashiishkii kii daanta laga soo reeyay halka man lagu keenay 5 cisho olaya waa loo tagnay dawladda hoose shaqadiina qabsada baan ku niri ay jiintii ma shaqaynaysadee cidii markaa shaqada lahayd inay qabsataan doonana wadarka xashiishkii caafimaad darradii inta ay u jirto caafimaad xashiishka intuu ku jiro ayaa caafimaad darraduna ay ku jirtaa iminka wax laga sheekeeyaa xanuunna la garan waayo la yaabo aboolo ka jira bariga Afrika iminka waxa halkan ka dilaaci doona qaar la garan waayo abooliyo waxay yihiin haddaan sida wax laga bedelin marka dawladda waxaan leenahay caafimaad darrada wax laga qabto oo dadkan ay cunayaan cudurrada meesha ka dhalanaya darteed ilaan ayadani awal hore dadka ma cuni jirin waxay ku cunayaan wax weyn nadaafad darrada darteed meesha ay ka arkeen waxa laga qabto gacan birle dawladdu ilgooniya haw yarato mas'uuliyiinta dawladda hoose oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashadan ay dadkani qabaan ayaan inoo suurtagelin inaanu helno golaha deegaanka Hargeysa ayaa xilkan haya muddo ku dhow 2 sano iyadoo xilligii lagu jiray ololihii doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii 2012 Somaliland ka qabsoontay ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan bilicda caasimadda Hargeysa Khalid Xabsi Kalsan TV Hargeysa